Ramasani Muya Manganga waa 72 sano jir dhamaystay 2 toddobaad ka hor heerka jaamacadda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Juba qaybteeda kalkaaliyaha guud ayuu ka qalin jabiyay 4 sano ka hor ayuu hamigiisa waxbarasho ee uu rumayn waayay nus qarni in ka badan ayuu soo cusboonaysiyay taas oo sabab u ahayd in mas'uuliyadda culayska ee nolosha qoyskiisa ay ku garab istaageen xaasaskiisa maadaama ay iyagu isku xilqaameen keenida raashin ay quutaan caruurtooda taasi oo ka caawisay in uu dib u bilaabo waxbarashada jaamacadeed wali waxa uu leeyahay hami ah in uu horay u sii wato waxbarashadiisa inta ay naftu ku jirto doortay hore ba waan bilaaway aniga caafimaad hadina nafteedu waa igu jira hadda inaan wax barto indheheena waa arkay hadii okiyaalan gisto waxbarashadeeda hore inaan sii wado mogmayn ma aan u fadhiisana laakiin ha u maleenin waxbarashada odigan duq way waxban barban ma ay kaas ma xirna waxa ku xirna qalbiga niyadaada haday dhisan tahay bajelo asoo kokalena laakiin niyadaada haday dhisan tahay meesha soo wareeg soo gastak inta tastak leen noqonaysa inuu jaamacadda dhameeyo ayuu ku sheegay in ay tahay mid kamid ah guulihiisa nololeed ee uu rumaysan yahay taasi oo farxad gelinaysa shakhsiyadiisa sababta uu u bartay caafimaadka ayuu noogu sheegay in uu horay u bilaabay barashada caafimaadka uuna jeclaa weligiis isla markaana uu doonayo in uu ku anfaco naftiisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay Ramasani ma uusan helin fursad waxbarasho oo jaamacadeed marka laga reebo 1 sano oo tababar caafimaad oo uu ka soo qaatay macadka tababarka caafimaadka ee magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1979 taas oo noqotay shahaadadii ugu horeysay ee ka sareysa dugsiga sare wixii xilligaasi ka dambeeyay ma uusan helin fursad dambe oo waxbarasho maadaama uu la daalaa-dhacay nolol maalmeedkiisa iyo tan reerkiisa waxa uu Radio Wergo u sheegay in rajadiisa waxbarasho ay soo noolaatay kadib markii uu maqlay maalin isaga oo dhageysanaya idaacad maxalli ah oo laga xayeysiinayo jaamacadda Juba kulliyadda caafimaadka waxaana bilaabay in uu u tabaabushaysto sidii uu isaga diiwaan gelin lahaa jaamacadda caqabada ugu weyn ee Ramasani haysatay intii uu waxbarashada waday ayaa ahayd in aanu waxba ka arki kareynin indhaha hadii uusan wadan oo kiyaale iyo hurdada oo ku yarayd balse waxa uu muujiyay dhabar adayg si uu u xaqiijiyo hadafkiisa waxa uu sheegay in uu kaalmo iyo garab istaag uu ka heli jiray ardayda la dhigata fasalka iyo macallimiinta barashadii lama naso nin wax barasho ku jira ma naso habeen iyo maalin wasi jeeda marmar waxay igu dhacaya hurdo la'aan anigaan hurdayni intii oo haween oo buwaqti oo sidii inta ka dhig kan soo qar kan soo qad kan aqri alxamdulillah hadwa intii dambe marka oo aan gaaray semesterka ugu dambeeyay xooga hadaha waxa ay iga dhaceen waxa dhan waa iga dhaceen ila waleeskii waa iga degay alxamdulillah rabbana waxa hadda dib oo aan qabo ma jiro madaxa kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Juba Cabdiraxmaan Macallin Xasan ayaa Radio Wergo u sheegay in Ramasani uu ahaa arday dadaal badan isla markaana aan wax maada ah aanay ku soo laaban jirin intii uu jaamacadda dhiganayay waa aabba dhalay 30 caruur saddexaasna ay u joogaan nolosha reerkiisa lacagta waxbarashada jaamacadda iyo lacagta waxbarashada qaar kamid ah caruurta ayuu ku dabaraa $410 oo uu ka qaato xafiiska baafinta hay'adda bisha cas qaybteeda magaalada Kismaayo iyo dalag ay raashin ahaan u isticmaalaan oo uga soo go'a beer uu ku leeyahay deegaanka Mugabo oo hoostaga degmada Jamaame saddexda xaas ee uu qabo ayaa laba ka tirsan waxa ay ku maqan yihiin beer uu leeyahay si ay uga shaqeeyaan halka midoodna ay hayso caruurta waa jadwal 2 bilood la oo hadba tii ku horeysay shaqada beerta ay ugu soo laabanayso reerka ayadoo bedelaysa xaaska caruurta haysay si ay u aado beerta inta la soo ridahay cidii soo diray ilmihii raashinka waryahay raashinka la soo diray ilmihii raashinkeeda saas ugu baxa maxaa soo heray goosaarti iyo shaahiga iyo sokorti iyo wixii ana ku shaqale laakiin soorta la cunay iyo ambuuladii la cunay
idii ay ku shaqale saddex xaas jira beera hal xaasna ilmihi la joogaan hadda laba bilood kadib xaasa tigaysa laba xaas kale imaana ilmihi la joogana kii xagga jira ilmaheeda intay joogaan ma aha xagga ilmaheeda jira kulli ilmaha ana dhaqaaleeyay beertay falayaan bas ee Ramasani waxa uu sheegay in aanu soo galin wax ka baxsan mushaharka uu bisha cas ka qaato marka laga reebo lacag aan joogto ahayn oo arday oo macallin u ahaan jiray mar uu macad luqadaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ka dhigi jiray Kismaayo iyo wiil uu dhalay oo qurbaha jira 6 qof oo uu dhalay ayaa dhameeyay dugsiga sare halka 5 kalena ay hadda ku kala jiraan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare Ramasani ayaa sheegay in caruurtiisa uu ku booriyo in ay wax bartaan isla markaana wiil iyo gabartoona aanu u guurin ilaa uu dugsiga sare dhameeyo caruurta uu dhalay ayaa 12 ka tirsan oo ku kala jiraan dugsiyada sare dhexe iyo dugsiga quraanka waxa uu ku hayaa magaalada Kismaayo halka qaar kalena ay kala jiraan wadamada Kenya, Tanzania iyo Mareykanka waxa uu dugsiga sare dhameeyay sanadkii 1960kii xilligaasi waxa jaamacad ugu sokaysay uu qofku aadi karo waxa ay ahayd magaalada Muqdisho iyo deegaanka Lafoole iyadoo marka ardayda ay dhameeyaan dugsiyada sare ay ku qasbanaan jireen in uu labada midkood tago si uu waxbarashadiisa u sii wato taas uu awoodi waayay Ramasani maadaama reerkiisu ay ahaayeen beeraley oo waxa beerta ka helaana ay quudan jireen